قدوميها برلمان كدولت قولت كا كونفور قلبت شماليا دكتور علي سعيد فقي ايا مقعبي حبنا حل باندا قولها وكيلة دا اي قبشادة دورشادة اقل كسارة اي برلمان كسماليا ودوان كبيل اب ميسو ديگانا دا مامول كاسي كونفور قلبت فقي ايا قدقو او مقعبي وحا اي كاكو بنيهين كوي طبان حبنات سيدا او اشرحي ورباهنتا محمد نور معلن قدومي كحقان كوات اي برلمان كدولت قولت كونفور قلبت شماليا بسم الله الرحمن الرحيم مانتا اي تاريخ دو تهي لباتن ايو شن بيشي تدبات لباكن كوي لباتن غراها وكيلة دولد غبالتك كونفور قلبت وحو مقعابا يا قدiga دورشادة اي حلبانة دا اغل كساري مركا سيدان ايان برقدان نو اخرنا وجيدو مقعابيت حبنها حلبانة دا قدiga غراها وكيلة دا اي قبشادة دورشادة اغل كساري gudoomiyaha golaha wakiilada dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo gudiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare markuu arkay gudoomiyo ku xigeenada golaha wakiilada dawlad goboleedka koonfur galbeed markuu la tashaday madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu qiimeeyay aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arimaha doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada dawlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay gudiga qabashada doorashada aqalka sare lambar 1 xilibaan Usmaan Buule Macalin lambar 2 xilibaan Aamina Isaaq Maxamed lambar 3 xilibaan Ibraahin Macalin Cali lambar 4 xilibaan Ibraahin Haaji Xasan lambar 5 xilibaan Qaasim Maxamed Abuukar lambar 6 xilibaan Xareedo Ibraahin Xuseen lambar 7 xilibaan Maxmuud Sheekh Maahi Yuusuf lambar 8 xilibaan Abshir Diiriye Nuur lambar 9 xilibaan Mukhtar Maxamed Aadan lambar 10 xilibaan Usmaan Nuur Aadan Fiile 11 xilibaan Abdi Fataah Maxamed Ali Abrone waxa ku saxiixan gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambassador Dr. Ali Said Fiqi wabillahi tawfiq sahra wadani warbaahinta city